الحمد لله رب العالمين وصلى الله على محمد وعلى آل محمد. قال المصنف رحمه الله: والخبر قسمان. خبرك ولبا قيبات مبتدها قيبه سمركو شيخو ينصر شيغي المبتدها لو قيبينيو ظاهر يا مضمر ayaa halkan wuxuu inoo sheegayaa khabarka qaybihiisa qaybo kale mubtaduhu uu leeyahay insha Allah taala kitaabkeena dambe ku dhigan doonaa. wal khabaru qismaani. khabarku waa laba qaybood: mufradun wa ghayru mufradin. khabar mufrad ah ya khabar mufrad aan ahayn, labadaas loo qaybiyaa. khabarka laba qaybood baa loo qaybiyaa: mid ah mufrad iyo mid aan ahayn mufrad. marka la sheego mubtadaha khabar baa ku xiga. khabarkaasi waa laba mid: inuu noqdo mufrad iyo inuu mufrad uu noqon waayo. mufrad maxaa loo jeedaa halkan? kelmadda mufrad macnayaal kala duwan bay ku timaadaa. mar hore mufrad waynu soo aragnay, halkanna mufrad ayaynu ku arkaynaa. marar dambena mufrad ayaa inoo iman doona insha allahu tacaala. hore waxaan usoo aragnay mufrad, ismun mufrad ayaan soo aragnay oo waxaa la garab dhigayay muthanaha iyo jamaca. oo magacu ama waa mufrad oo hal qof buu sheegaa, hal shay, amba waa muthana oo labuu sheegaa, ama waa jamaco saddex iyo wixii kasii badan buu sheegaa, laba wixii ka badan, saddex ka bilaabmaya iyo wixii kasii badan. marka baabu macrifati calaamaat al-i'raab markaynu maranay waynagay lahayn damadu waxay degtaa ismiga mufradka ayaa bee rafcaha u degtaa. mufradka laga hadlayay oo waxaan muthana ahayn, jamacna aan ahayn, asmaa'ul khamsahana aan ahayn. waxaa la yidhaahdaa maa laysa muthana walaa majmuucan ama walaa jamcan walaa min alasmaa'i alkhamsa. waxaan muthanana ahayn, jamacna aan ahayn, labadaa midna aan la haleeshiin, asmaa'ul khamsahana aan ka mid ahayn ayaa mufrad la yidhaahdaa. zaydun iyo muxamadun iyo hindun iyo magacyada caynkaasiya halka qof sheegaya ayaa mufrad la yidhaahdaa. halkan mufrad maxaa loo jeedaa? halkan mufrad waxaa loo jeedaa waxaan jumlana ahayn, jumlana aan shabihin, oo aan jumlo lagu shabihin. halkan mufrad waxaa loo jeedaa maa laysa jumlatan walaa shabiihan biljumlah. maa laysa jumlatan walaa shabiihan biljumlah. waxaan jumlana ahayn, jumlana aan shabihin ayaa waxaa la yidhaahdaa mufrad. nacam. marka khabarku waa laba qaybood oo qayb waa mufrad, qaybna mufrad maaha. qayb waa mufrad marka la leeyahay waxaa laga wadaa jumlo maaha, jumlana ma shabaho. jumlana ma aha, jumlana ma shabaho, kaasaa mufrad ah. hadduu khabarku noqdo jumla, jumla hadduu khabarku noqdo ama uu noqdo jumlo wax lagu shabahayana khabarka hayrulmufrad baa la yidhahdaa. jumladu waa maxayna? de jumladu waa ismi oo mubtadihiya iyo khabarkeedii, jumla ismiya. waa laba ismi oo midna uu mubtada yahay midna khabar uu yahay. ama waa ficliya faacilkii, ficliya faacilkii wanagii soo dhiganay naxw waadaxa waxaan ku dhiganay jumla ismiya iyo jumla ficliya. soo ma ahayn? jumla ismiya waxay ahayd mubtadaha iyo khabarka, jumla ficliyana ficilka iyo faacilkiisa. marka waxaa laga wadaa mubtadaa la sheegay, mubtadihii khabar baa ku xigi lahaa, wixii ku xigay baa wuxuu noqday mubtada labaad iyo khabar. mubtada labaad iyo khabar buu isku noqday, waa jumla ismiya. markaasna waxaan leenahay mubtadihii koobaad ee hore waxa u khabaraa jumladan ka dambeysa ee ismiyada. ama markii mubtadaha la sheegay ayaa waxaa ka dambeeya ficil iyo faacil. ficil iyo faacil baa ka dambeeya. maxaan leenahay markaa mubtadihii hore waxaa u khabaraa jumladan ficliyade ka dambeysa. haddii uu khabarku sidaa noqdo waa hayru mufrad. haddii
وهو جملة اسمية جملة فعلية وجملة أما جملة وحشبها أو جملة وحشبها الجار والمجرور إن ماشي خبر كودعه حرف وحجرية اسمه مجرور كأها أما الظرف صالحا تاسنا هو واحد جملة شبه مركا جملة دا اسمية أما فعلية دا أما جملة وحي لغو شبهه أو جارية مجرورية ظرف انت غير مفرد أيها لسكو إلى انت وحانا هينا محل هذا مفرد ومحا سوقو ذا قليا مفرد كذا مقعي عادي هاي مفرد كاها هدو خبر نغضو أما مقع مثنابة وخبر نغضي ومفرد من لنا أما مقع جمعة ونغضي خبر ومفرد بين لنا صالحان وعاتري محمد مجتهدون محمد مجتهد محمد هو مبتدئ مجتهد هو مفرد ومقع مفردة وأنا خبر كاس مفرد بو نغضي وعاتري الزيداني قائمان باتري الزيدان هو مبتدئ قائمان خبر كاسنا هو مفرد هذا هو مثنى لصعه والله ما مقع قائمان والله بشيء هذا ما حد له هاي ومفرد إلا جملنا معها جملنا مشبهه أما الزيدون قائمون باتري الزيدون مبتدئ قائمون خبر كاسنا مفرد ده بسوق المفرد ومفرد وقائمون وبتشمعه ما أنت مفرد وحا لو جيدا وحان جملنا هاين جملنا أن شبهين مرة جملنا هاين جملنا أولا شبهين ومفرد أما مثناها هذا أما جمعها هذا أما مفرد عادي بها هذا أنت الشيخ إنه شيء والله خبر قسمان خبر هو الله وقيبات مفرد وغير مفرد من مفرد يمدان مفرد هاين فالمفرد مفردك نحو واسطة زيد قائم زيد ومبتدئ قائم النوى وخبرك كاسو كلوية محاكو لماذا الزيداني قائمان الزيدان مبتدئ قائمان وخبرك مفرد بس غير المفرد مفرد هذا نوع مثنى لصعه اللي جبلنا ما جبلنا ما شبهين الزيدون قائمون بقول لماذا الزيدون مبتدئ قائمون وخبرك ما مفرد باب سواء غير مفرد ومفرد هذا هو جمع isagoo jamcu mufrad yahay maanta oo mufrad waxa loo jeedaa maanta waxaan jumlana ahayn jumlana aan shabihin wa ghayru al-mufrad mufrad ghayrki arba'atu ashiya wa afar shay al-jar wal majrur wa jarki ya majrurki harafki wax jiray iyo ki uu jiray والظرف يا ظرفك اسمي ظرفك ظرف مكان هذا أما ظرف زمان هذا والفعل مع فاعله وفعلك يفاعل كيسي وفعلك وفاعل كيسي وتا والمبتدأ مع خبره يمبتدئه وخبر كيسي وتا أفر تاسال سكول هذا محي غير المفرد الجار والمجرور والظرف الفعل مع فاعله وجملة فعلية المبتدأ مع خبره هنا وجملة اسمية نحو قولك وهذا كاغاتر هذا وكله زيد في الدار زيد ومبتدئه في الدارنا في ذو حرف جر الدار هو اسم مجرور بفيه خبرك ما خبرك وفي الدار خبرك وفي الدار وفي الدار ذني ما مفرد دام سوى غير مفرد وغير مفرد لأن والشبيه بالجملة جملة اللي شبهه جاري مجرور كجملة دو شبهها marka khabarkii waa fi daari marka qowlka ku socno culimada qaar baa khabarka waa la soo qadaraya laakiin sida hadda inoogu wad wa zaydun indaka zaydun wa mubtada zaydun wa mubtadihi indakana wa dharf indaka waa maxay waa dharf marka zaydun mubtadihi marka uu yahay indakana waa dharf makan zaydun zayd indaka aktaadu wa haaday واسم ظرفا وظرف مكانا وميل لو دخ سوغن yahay buu sheegaya agtaada adiga agtaadu wahaday ظرفka waan gaari doona insha Allah ta'ala ظرف الزمان ظرف مكان baa loo qaybiyaa marka maxaa leedahay inda waa ظرف مكان منصوب على الظرفيه عند waa مضاف كافكن waa مضاف اليه خبركي ما وعندك خبركي ما وعندك
مع مفرد بقى مسوى غير مفرد وغير مفرد لأنه شبيه بالجملة جملة مشبهة. وزيد زيد قام أبوه به باستاغي زيد مبتدأ قام نواحي فعل ماضي أبوه واحد فاعلك ومرفوعة والله رفعيه واو لأنه من الأسماء الخمسة أبوه مضاف والها مضاف إليه واي زيد المبتدأ وهي خبر كيسمه قام أبوه اسودته أي مبتدأها زيد خبر كيسنا ونص قام أبوه صار فعل فاعل مهين فعل فاعل كاسي ماشي محو يالا خبرك إذا ما أنت خبرك ما مفرد باب سواء غير مفرد وغير مفرد لأنه محو نقضي جملة فعلية الفعل مع فاعله بالنقضي. وزيد جاريته ذاهبة زيد جاريته إن أنتيسي ذاهبة ومتجيسة زيد مبتدأ جارية ومبتدأ لبعض جارية واحد مبتدأ لبعض جارية ومضاف هذا مضاف إليه ذاهبة النوع خبر جارية مبتدأ لبعض خبر كيسي وياه وهي زيد تي هره خبر كيسي مين جاريته ذاهبة ومبتدأ خبر لبعض وسودته أيها وحين نقولنا زيد تي هره خبر كيدي marka khabarkii maanta muxuu noqday mufrad mise غير mufrad غير mufrad buu noqday غير mufrad ayuu noqday waa jumla maxay jumla ismiya marka halka maxaa inoo sheegaya mubtada intaynu helno ayaa khabarkiisi wuxuu noqonayaa ficil iyo faacil iswata ama mubtada labaad iyo khabarkiisi ayaa wax isla noqonayaan mubtadihi iyo khabarkoodii intaas waa jumla ama jaariya majruur ama dharf labadan dambana waa shabiih bil jumla marka khabarku waa labada qaybood mufrad iyo غير mufrad mufrad iyo غير mufrad غير mufrad kuwa afar الجار والمجرور والظرف والجمل الفعليه والجمله الاسميه مفرد كنا افرتا وحان هين ويان افرتا وحان هين ويان مغعي عادي مفرد كا او خبر نقضي مثنيه او خبر نقضي جمعي او خبر نقضي انتاسبا مفردك ayaa marka ay marayaan soo hoos galaya ظرفka iyo jaarka iyo majruurku khabar markay noqdaan khabar markay meeshii khabarka ay dhacaan waxay ku tacalluqaan shay la soo qadarayo shay waxba la soo qadara oo kaa'inun baa loo soo qadara ama mustaqirun baa loo soo qadara ka la soo qadarayana xaqiiqa ahaan khabarkiya laakiin iyagu ku tacalluqaan culimada qaar baa leh هذا زيد في الدار بقى خبر كيا قالوا حلين ما خبر كي ولا حذفه زيد في الدار أي كائن في الدار خبر كي ما كائن أو قرصون أو زيد في الدار أي كائن وحو كل حسوقيا في الدار دار تدحديده بقى وحو كتعلق يا وح لسوق الدريو هذه هو صومالي بالمعنى هذا بل زيد في الدار معناه زيد في الدار دارتو دح هذه ما هذا مركا اللي في الدار ودارت دحديديه هذا سميده هذا اذا كلمه دي شيء سميده صومالي انا عادي صومها لكن في الدار لا معناه في الدار wax ka badan baad sheegtay oo imika zayd baad leedahay Soomaaliga في الدار markii macna lagu dhaahdo Soomaaliga sheegaysa في الدار uu ka badan yahay haddii في الدار oo kaliya taa Soomaaliyeeso wuxuu noqonayaa zayd في الدار daarta dhaxdeeda waxa Soomaali ku noqon maayo sayd daarta dhaxdeeda ali masaajidka dhaxdiisa qofka muxuu ku leeyahay ali masaajidka dhaxdiisa waxa uu ku leeyahay hadalkaaga sax saadlada ali masaajidka dhaxdiisa ku jira marka ku jiraadani de في الدار كما دح موقته waa wax la soo qadarayo marka kelmadda qarsoon la soo qadarayo halka inagu Soomaali caadi ma ugu dhawaaqnaa laakiin Carabi ahaan waa la soo qadaraya marka muxuu noqonayaa zayd في الدار ay kaa'in wuxuu ahaaday في الدار daarta mid ku dhex jira ama mustaqir wuxuu ku dhex sugan yahay في الدار daartu ku dhex sugan yahay marka culimada qaar waxay leeyihiin kaasa khabarkiya ka la soo qadaraya khabarkiya في الدارنا وكتعلقايو حقاسو كدغيا عندك انا كونا ميدو
ظرف كاسي زيد زيد عندك أكتاذو أهاضي ذا لسوق الدريو يا خبرك يا عندك والظرف أنا وكتعلقية قذال بينك وغاندونا انت انكبضا إن شاء الله تعالى marka halka waxay noogu dhan al-mubtada wal khabar iyo mid walba qaybihiisii waxaana sidoo kale noogu dhan anwaacdi marfuucaadka qaybtii afaraad oo al-faa'il iyo an-naa'ib 'an al-faa'il iyo al-mubtada iyo al-khabar afar baynu haysanaa toddoban way haayeen oo saddex bay noo dhiman darsiga dambe waxaan ka qaadanaa insha Allah wallahu a'lam wa ahkam billahi tawfiq